geysteen waa aragtay annagoo aan yarayn oo maal awsan nagu yarayn oo rag awsan nagu yarayn ayaa waxay noqotay inaan nahay dad aan jirin oo kale inaan nahay ayaa halka ka soo baxday sababtu wax kala ma aha in ay dadku culimada isxasdaan way dadka ahlu xaq iyo baadil baa jira qofka doo ahlu bidci yahay oo ahlu zayq yahay bidcadiisa doo ka reebtoonaan waayay in la gooyo oo aad ka carartood ka haajirto waa diin ilaahay ba amray rasuulkiisa amray alayhi salaatu wasalaam laakiin qof aan aqeedadiisa wax dhibaato ka jirin oo kuwa aqeeda oo ahlu dariiqa oo ahlu sunna wal jamaa inaad isxasadaan oo waxa weeye colaad iyo mataqaana gafuurtuur halka uu ka yimaado nasiib darro arintaas tarbiyadaas waxaan soo jeedinayaa walaalayaal nafteyda marka hore Allah naga dahiro nafteyda marka hore waxaan amrayaa iyo kadibna naftiina aan farayaa qof walba qofka walaalka oo aad isku diinka iyo isku aqeedada tihiin hadaad ka tagto waxa weeye waa ku dhamaad nimba waxa la yiri wuxuu arkay sac looda kala hirti ka wado mid walba waa hirtinaysa waa la yaa markaas oo sicil la hadlo wuxuu sacaanay looda hirtada ka deyso looda aska hirtinaysid hirtada ka deyso geel ma raaci kartid oo kuma beeri kartid arina kuma beeri kartid dadna kuma beeri kartid waxaad ku jinsi tahay loodaas marka loodii aad ka mid ka ahayd hirtada ka deyso macnaha war culmada ayaga isku hadhoon oo mar walba isku baahan oo aan kala maarmin cadow khatar ah noo gaalana waa jira dalka nagu hayso oo habeen iyo maalin ku fikiraya sidii annaga oo noo jiridin lahaa بأي وسيلة بأي واسطة أيو مريا سدا أن نهينا وحان لمن نهي وحان لغا شيغاقون عجرتي النبي عليه الصلاة والسلام مروا هدلهي وحوري يوشك أن تداعى بكم الأمم كما تداعى الأكلة على القصعب وحادو ودقدقية يوشك أن تداعى بكم الأمم أمضها إني إسكوكي يرتان كما تداعى الأكلة على القصعة سيدا كو بدر كعونها هي عنada ay isugu yeertaan oo kale xeerada markii loo soo dhigo heelow soo dhaw adna soo dhaw markaas dhigaha laga naara Soomaa sidaas oo kale ummadaha inay isku yeertaan oo sida badarka loo cuna ay idin cunaan ayaa dhow buu nabiga kaleey salaatu wasalaam markaas asxaabtu waxay yiraahdeen amin qillatin bina ya rasuulallah annaga ma yar oo yaraan nagu sugunta say ku dhacday arintaas markaas nabi wuxuu yiri la bal antum kathiirun wardad yar ma ahidin waad farabadantiin buu sababta maxay tahay walaakin antum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl waxa la mid tihiin buu yiri xaabada daadka qaada la mid tihiin buu xaabada daadka qaada waa aragtay markii biyuhu socdaan qashin badan ay sidaan Soomaa xaabadaas mana yaro markuu biyuhu sido ismana cishan karto Soomaa maxaa uu keenay waa kala daadsan tahay midba meel buu yaala markaas meel ka soo qaaday sidaas oo kala u kala daadsan tahay oo aan soo xirnayn oo aan u midaysanayn marka waxa tiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl nabigu waa ka sii hadlay alayhi salaatu wasalaam sababtu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam sababtu waxay tahay buu sababta waxay tahay baali حب الدنيا وكراهية الموت أنت waxa keenaya adduunyo jacayl iyo mowdka inuu qofku inaad mowdka nacabtiin
ومعناها جهاد إن أنت قشان أو دتك قالضة أيو دتك عدو الدين تأذى جهاد دام بعد كبقيسا مرة الدنيا داد على سجيري ذاك عريسة سمارت ولكن أنتم غثاء كغثاء السيل سيدا سوير النبي عليه الصلاة والسلام أرنت واحد مودة ولقوا سفيسيه قرآن كانوا وكوها ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم قرآن كسيدا صرنا فريا مرك إخواني في الله خيرك أهل سكوك الميست هل سكوك عنسي خيرك شرط هل سكنا السيحيو شرط هل سكنا السيحيو دقالك السكية هل سكداي دين تعادوا بدن بيلادهاي qofkii la dagaalamayo waa loo baahan yahay waana la amray laakiin dagaalkan sokeeyay oo dadka culimada iyo dadka ahlulaahiga dadka isku aqoonida tihiin iyo ahlu dariiqada iyo dhaxdooda ah waa dagaal sokeeyaha laga waantoobo adduuniya aakhir beel weeye waa sharaf la'aan waa nacasnimo ilaahay aan ka cabsano barakallahu fiikum xaflada allah naga aqbalo siyaarada sheekh allah aqbalo ihtifaalka nabiga allah aqbalo sheekh Abd Hafid iyo talaamiidiisa inta ku gacan siisay الدنيا آخرتها مع الله سيو دم بيقولنا الله ضافه أقول ما تسمعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته